culimadiinka Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Al-Nur ee dalkaasi Sweden. Wariyaha Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warka Muqdisho ka soo diray. Culimada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si isku mid ah fariin ugu diray shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, taasi oo ah inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka Al-Nur ee la doonayo in laga hirgeliyo dalka Sweden oo ay ku nool yihiin kumanaan muslimiin oo Soomaaliya ajaaniba. Soomaalida ugu badan ayaa dalkaasi galay wixii ka dambeeyay burburkii dalka ka dhacay, waxaana qaarkood ay degan yihiin magaalooyin iyo deegaano aysan ku oolin ama ay ku yar yihiin masaajidda. Dowladda Sweden ayaa dhul ugu deeqday Soomaalida si masaajid looga dhiso, laakiin sida lagu helay dhulkaasi iyo waxyaabaha loo baahan yahay waxaa sharaxaya Sheikh Maxamed Ibrahim oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, ahna mas-uuliyiinta masjidka Al-Nur ee dalkaasi Sweden. muslimiin ay degan yihiin muslimiin dhan 60,000 oo qof, soomaaliduna ay u badan tahay oo wax masjid aan ku oolin, ayaan waxaanu go-aansanay inaan dhul ilaahay u dhisno, guri ilaahay ka dhisno halka. Waxaanu hadda ku jirnaa meel yaroo kiraa oo $50,000 laga qaado 3 bilood. Dowladdaanu dhul weydiisanay aanu la joogno, dhul bayna siisay bilaasha oo guri ilaahay laga dhiso ay tahay. Dhulkii waxaa lagu qiimeeyey $4 million. 4 million lacag badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo ururiyey. Lacag 500 kuna baa naga dhinaatay. Dalkeenni iyo dadkeenni baan u nimi si ay noo garab istaagaan oo culimmadu hormuud u tahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba, na garab istaaga oo dhulka aan guri Ilaahay ku oolin noo dhisa. Jazaakum allahu khayran wa baraka allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Bixinta dhaqaale lagu bixiyo dhismaha guri Alle iyo sadaqada joogtada ah waxay leedahay faa'iidooyin badan, sida uu Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam uu inoo sheegay. Waxaana in yarna la wadaagaya faa'iidooyinkaasi waxay yihiin Sheekh Cali Aadam Isxaaq. Markii masaajid adiga aad gashato, matalan $1 aad gashato ama $10 aad gashato, waxaa suurtagala masaajidkaas 1,000 sano iyo ka bad inuu sii jiro. Sadaqa jaariyay kuu noqonaysaa masaladaas weligeeda ku jirta. Midda labaad, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay dadka jiran waxyaalaha lagu daaweeyo waxaa ka mid ah sadaqada. Marka Soomaalida inta badan xanuunay sheegtaan, Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam been nooma sheego, wuxuu dadkiina jiran waxaad ku daaweysaan sadaqada ku daaweeya uu yiri. Shilinka aan la baxina waxaan u niyeysanaynaa in Ilaahay dadkeena xanuunsan Ilaahay ku daaweeyo. Sheikh Bashir Ahmed Salaad oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa caasimada Soomaaliya ku soo dhaweeyay mas-uuliyiinta ka socota jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, waxaana uu sheegay in hadda Soomaalida looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi maadaama ay ku cibaadeysanayaan Soomaali u soo gurman jirtay dalka xaaladaha kala duwan markii ay ka dhacayeen. Markii in loo gurmadaan soo jeedinaynaa, ayadoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar looga rabo, waa garanaysa masaajidka dhismihiisa fadlugu leeyahay waa guri Ilaah subxaanahu wa tacaala weeye, gaar ahaan wadamada noocaas oo kale ah oo ay baahida ka jirto oo dadka muslimiinta diintooda ay dayacan tahay. Haddii dowladdii gaalada ahayd Sweden ay dhul bixisay in anagu marka aan dhulkaas dhisanno, waxay ila tahay gar weeye, xaq baana ku leeyahay. Marka annagoo dadkeenu gurmanayna, diintooda waardiyeynayna, dhaqankooda waardiyeynayna, inay dadkooda ku xirnaadaan oo ay ka warqabaan waxa keenay waxa weeye waa diintaasi islaamkaas ay fahmayaan. Hubaal waxa ah ruuxa danaynaya inuu sadaqo joogto ah baxsado, inuu isweydiinayo halka uu ku hagaajin karo sadaqadaasi ka qayb qaadanaysa dhismaha masjidka Al-Nur ee dalka Sweden. Sheekh Maxamed Muuse Maxamed, gudoomiyaha muassasada Safa, ayaa inoo sharaxaya. Waxaadna ku soo aadin doontaan hadduu Alla idmo mobel EPC Hormuud 88 waa iifiga bangi salaam ayuu ku xiran yahay. Qof waliba wuxuu hayo waa ku tuuri karaa. 300 ku ekaa ma ahan bangigaasi ku horqorano bangi salaam ah 34 76 46 nambar bangi salaam iyo nambarkan iifiga waa isku xiran yihiin.
محمد عيسى محمود صومالي كيبل تي في مقدشو.